baarlamaanka saaki markii aan tagnay waxaan sugaynay in ajenda la qaybiyo, waxaan kaloo sugaynay in habraacii muranka dhaliyay la keeno laga doodo, iyadoo marka aanan ajendihiina la qaybin oo la ansixinin, habraaciina aan laga wada hadal, yaa guddoomiyaha golaha shacabka Aden Madobe wuxuu ku dhawaaqay, wuxuu ugu yeeray waxaa la ansixiyey. Ilaa hadda annaga waxaan isweydiineynaa waxa la ansixiyeyna ma naqaan waxay yihiin, sababtoo ah koorumka la hubiyo, ajendaha la siciyo, habraaca la qaybiyo, laga doodo, waxaasoo dhan iyadoo la sameynin buu yidhi waa ansixiyey wixii. Marka qorshihii awal buu u watay unbuu ku socday, waa inuu habraacaas ansixiyo iyadoo laga doodin oon la fiirinin. Oo waxa ugu muhiimsanna waxay tahay in dastuurka lagu ansixiyo gacantaag. Ujeedka laga lahaa waa intaas, in la yiraahdo dastuurka waxaa lagu ansixinayaa gacantaag. Marka sida uu qabo xerhoosaadka golaha shacabka qodobkiisa 9aad iyo xerhoosaadka golaha aqalka sare qodobkiisa 50aadan umalaynaya, waa in akhrinta saddexaad heer kastoo la keenayo, akhrintii saddexaad waa in la haystaa 3 maalin si loo hubiyo xildhibaanada doodii ay galeen inay ku jirtay in kale. Marka maanta annaga waxaan sugaynay in heerka la qaybiyo 3 maalin aan soo haysano si aan u hubinno inay ku jiraan qodobadii lagu heshiiyey. Marka doodii ugu dambeysay ayaa waxaa xoog badnaa oo 52 xildhibaan ay dhaheen, loona batay in lagu ansixiyo dastuurka si qarsoodi ah, iyadoo taas laga cararayo. Marka yaa la bedelay doodii xildhibaanada aqlabiyadeeda ahayd, waxaa lagu soo daray in gacantaag lagu ansixiyo. Waxaa kaloo maanta uu diidanaa guddoomiyaha in sidii habraacii la maro la qaybiyo 3 maalin, annagana aan soo haysano, aqalka sarena 4 maalin ay soo haystaan. Marka waxaasoo dhan isagoo diidan uu soo galay, buris uu ku dhuftay, waa la ansixiyo dhahay. Wax ajenda ah iyo qaybin iyo dood iyo dib u eegis waxa iyadoo lagu fiirino miis ku dhuftay, wuxuu ansixiyay lahaa, hadda anaga ma naqaan wax yihiin, sababtoo ajendiina looma qaybin. Waa intaas intaa diidanaha habraaca kama soo horjeedna. Waxaan diidanahay doodii ugu dambeysay xildhibaanada baarlamaanka sidiisaba, markii xeer la keeno ama resolution la keeno, waa laga doodaa dooda 1aad, dooda 2aad, dooda 3aad ee marta wax la yiraahdo. Doodahaas marka asalkooda waxa waaye, waxay xildhibaanada u bateen in dood walba teeda 2aad lagu soo daro heerka markaas yaalay. Waxaa marka la rabaa gacantaaga, waxaa la rabaa sidii maanta uu ku ansixiyey, ee waa ansax oo u yiri asoonan xeer qaybinin, ajenda qaybinin Aadan Madoobe, sidaasoo kalaa rabaa dastuurka in lagu banaysto, oona iyadoo la hubinin koorumka jooga, ajendaha la hubinin, xeerka la hubinin, hadhowdiina dastuurka in qodobadiisa ay madaxtooyada rabto sidaas lagu ansixiyo. Wax la meel mariya maba jiraanay, waaba sharci daradii annaga habraac maba arag. Waxay horseedi kartaa baarlamaanka inuu shaqey waayo, waxay horseedi kartaa Aadan Madoobe inuu shir guddoon dambe uu shir guddoomin mar dambe oo foodo noocaa ninkii ku kacay ah, waxay horseedi kartaa in momentumkii ama wixii abuurnaa ee dadka Soomaaliyeed ay ku jihaysnaayeen damaca shisheeyaha ee dalkooda soo haweystay ay iska difaacaan inay ka niyad jabaan hoggaanka dalka saana, waxayna keeni doontaa maamul goboleedyada qaarkood inay diidaan, waxay keeni doontaa in siyaasiyiinta ay kasoo horjeestaan, waxay keeni doontaa kala qaybsanaan aan maanta loo baahnayn. Maanta waxaan u baahnayn midnimo, maanta waxaan u baahnayn wadajir, maanta waxaan u baahnayn dareen Soomaali oo isku duuban oo damac shisheeye iska difaaca. Umana baahnayn maanta hebelaa iska celinaya iyo hebel ha laga heeliyo iyo hebelaa saana iyo hebel ba arki kari iyo waa ansaxsanaa iyo qardajeex iyo gacan maroolis